والله بالله ساعات ما قص لي عدة اللي قال يا واتي مدي يا إني هو تشرف لي يا عدة تمدي ما ده ما إياك عوضا كان لو سور دوي مس إياك عوضا كان دتك كسور دوي أهل بلدك ما إياك عوضا كان كسور لو سور دوي أو عيسى إني ما كسور قالي مس أهل بلدك عيسى إسماعيل عمر قالي دولة ده نشوف هذا سوق لسه بل إلا دقيست war isoo inigoo jirif la oo cagaagan baad wadanka timaadeen khaasatan hadalkan waxa weeye waa erbeebeeda iyo qof kasta oo kursiga ku hamoonaya ayay islaantani jawaabta iyo baaqa u dirtay marka adi laga dhaadhicinayo in calool qaran iyo waxa la shaqeynayo dhamma mamaasan ma metelan waa been weeyaan naagtan way metashaa dowladda waa ereyada kasoo baxanana aqalka weeyaan waxaan bay ku hadashaa qarannima lagu seexiyaa meesha in qaran qaran bay sheegataa aday doontaba ahaato way iniga maqlayaa ama mucaarad noqda ama muxaafid noqda qabsi ku qadimaysiin haddaad wadiin waxa wax dhici karaya maaha waa hanjabaad naag lagugu soo dhiibay weeyaan ayaa loogu soo dhiibay ciise loogu soo dhiibay ama muxaafida ahaadaana dowladda ha ku jiraan ama mucaarada ahaadaan waxa wax dhici karaya maahaba lagud hadduu odaygii cadkii buko ya waan soo jeednaa waa hanjabaad weeyaan adi lagu soo dirayo baraha bulshada waxay ku tiri dadka ka xishooda wadanka maxay ahayd daaya ammaansiya inagu maleedihiin oo naga xishooda naga xishooda waa mamaasan weeyaan si fiican hadalka hadduu inii galayo waa ka jawaabta baraha bulshada inagu soo diray haddaad odaygii buko ha moodanina inaan hurudna baa lagu yidhi ya weliba marka dambe waxay tiraahdaa hadalada intan bay ahayd ilaan maanta nin isqaawiyey oo idhi waan maydhanayaa oo suuliga galo biyihii tani tana ayaga maaha tani erbeebee bay quseysaa tan kale xishooda edo sawirkan muxuu kaaga baxayaa waxay intaa ka gubatay waa yarkii yaraaya shankulihii iyo baraha bulshada iska halaaraqayba ayaa dawaalo taageeray bacdeen iyagoo xiimeybay soo galeen marka jawaabtaba lagu soo diray ama muxaafid noqo ama mucaarad noqo jawaabta ciise noqo canfuuli marka dambe waxay ku odhan doontaa buuxii xumid bayla wala hadlaysaa jawaabta weliba markasta daynu waxaad fahamtiin badi dadku waxay iska fahmaan dadko dhan maaha badi waxay dadku iska fahmaan hadalka maldhahaada ma fahmaan xamaasad kunool lama noqdo wadanka nuuga tega kuwii kale waa bixiya intiina kalena ka daba tega ammaanka noogu dadaala buuxiyo xumad dhageyso buuxiyo xumadna ilaa qiyaamaha sidaan baan u haysanaynaa bay ku tiri kursiga anagu sidaa baan u haysanaynaa weyn buuxiyo xumad ilaa qiyaamaha ya sidaan bay ahaanayaan buuxiyo xumad dalka jamhuuriyadda jubuuti sidaan baan uga talinayna waxaan xaggan la hadlayaa waa dadka doonaya inay kursi ka taliyaan ama jubuuti madaxweyne ay ka noqdaan waa inaga arkayaa baaqa iyo jawaabta baraha bulshada lagu sii mariyey intii hore u dhegeysateen way dhegeysatay intiina aan dhegeysanina dhegeysto dhagaha ku qaata marka buuxiyo xumad saamaan wadanka anagu u haysanaynaa u talinaynaa sidaasna waxba ma soconaya nuuca kale yani kuwa muxaafidka ku himiloona inay wadanka qabtaan sida dawaalo kale
wax ka jira ma jira bal nooca kalena waa mucaaradka weeyaano ma soconayaa bay ku tahay waa islaantii sagaashan jirkii waxaasaa kula hadlayso isku maaweelinina kursi aku hamoonina kursi lagu hamoonayaa jabuuti ma jirta bay ku tiri kursiga annaga iskale baawarka annaga iskale hareerahoo dhanna inay baabiyaan bay ugu talagaleen se iyaguna u taliya wallaahi duulkan waa duul aan ka yaabay waan ka fajacay laakiin waxay ka faa'iideystaan calo la'aanta ciise weeyaan ugula waxba ma sheegayso ma haysa ku tiri waxa weeyaan waa urweynaha baan u maleeyaa waxba ma sheegayso bay ku tiri waxba ma hayso walaa ku ugul sheegtaa wadanka mala way ku tiri bur muuse calina waxba ma sheegayso waa badi waa hollaha iyo horoonaha iyo urweynaha dadka wadanka dheegaan u leh waa dadkaaba jawaabtana usoo marisay islaantaasi waynii soo dartay fariintaa baaqa waxa usoo dhiibay mamaasanka usoo dhiibay walaa kan walaa buur muuse cali walaa ugul eeg buur xaggan caari la yidhaahdana waxba ma tarayso meeshu waa jabuuti annagoonba ka talinayna waka waa lagu dhameeyey hadal wax kuu haray meesha ma jirto waxaa soo gashay koweyn boqortooyo mamaasanba mid kamidaa soo gashay waan arkayaa marka hadal waa lagu dhameeyey wadanka anagoonbaa ka talinayna cid kaloo ka talinaysa ay ma jirto nin kasta kursi ku hamoonayo kursi lagu dhiibayo si fudud ma jirto maadam kaaliwaan ku arkiyahayd waxa islaanta maaragta hinaasan atxiyaatiga sarajooga ku akrinaysa ya iyaga doonaya inaa idhaahdo wax way ka wada siman yihiin de waa waxay ka siman yihiin maqlaysa iyagu kursiga way ku hamoodaan waa waxay ka wada siman yihiin toodiibay ilaashan waayeen ma garab somalilana waa tacidlay ka fadhiyaan marka ninkoogiiyo naagtoodu waa islaan waxa la yidhi islaan baa odageedii baa waxba yarama maqashay guursanayaabay maqashay hinaasta aqalkiiba yaro waashay ayaamihiiyo salaad bay xiratay isagoo meel halkaa ay busto ku laalaaban salaadii markay faatixadii dhamaystay yay halkay aayad kale ka akrin lahayd bay yay adxiyaadkii bilowda adxiyaatu markay dhexda marayso oday ka yaabay mintu saa igu ka yidhi oo maxaa fadhiga haddaa la gaari doontaa ilan sarajoogiba adxiyaatkii ku akrisay ba marka reerkan waa reerkaa hinaasan tiina waxba way ku waayeen tanna waxba way ku waayeen iskaga akriya dhe sarajooga adxiyaati inigala socon doone bal boqol jirkan soo fadhiisanaysa halkay kasoo eedaamayso ya halkan baan fadhinayna halkan baan joogayna waa reer xanuunsanaya waa la garan waayey dadka in la tuso weeyaan imaanka ilaayihiin wallaahi waa hadal iga yaabi xalay baa laga soo tuuro waan fajacayba sagaashan jirkiiba soo hadlayaba way imaanka ilaayihin ma soo wada fadhiista may ha soo wada galaan soo wada fadhiista ha soo fadhiistaan facebooka dadkuna dadka ha ka bartaan waxayba barteenba intay saa dadka u caayanna yidhaahdeen kaasi uu naga waalan yahay taasi way naga waalantay annagu waalida ma iibsan karno waa waaligiiba waxay haysadeen qofkawaalaysa waalanayaada dad waalintii annaguna waa soo iibsanaynaa gelloo sheekh kasoo qaadanaya luuqadaha tan kaleetana calabu shaglag iyo wax amaaha waa reer wada amaah miidhada warorda meydihiini tagadho dadka dhaafa meeshaan ka baxayaaye iska akri baan leenay sarajooga atxiyaatiga ku akrisatada inigaa fadhiga la sugi doono wax kale
marka waa lagu jawaabay walaa bur muuse cadaadadaysay walaa uhul walaa balaayo adigaa jawaabtaadii helay inan kalaa markii hore lifeka gaayo la soo hadlay ahayd waauna waad soo qabsan kartaa weli waan ku jiraa inaan ku jiro buu mooday ahayd oo iga go-ay baan ka yiri ahayd weli waan ku jiraa waan dhameeyaa anigu intaan doonay inaan ka hadlo oo qaybtii saddexaad qaybtaabay ahayd laba qayboonda kii horaan ka hadlay maan ku sugaa mise waan ka baxaa ilan ma furnaba masenjarkaa xiranba بسم الله الرحمن الرحيم والله بالله كمان وروايات ميرن وين أنا بيجي قصلي يا أبا الحاصل مسين جركي وانا نسيح رأي هذا الحاصل وعين كوي أنا سجاشن جركو وكنا وكسا والله يا عيسى واحد نيه هري مجرتو وحال أركي إنه لو شاء الدوديين إن هذا محيا أيضا ilaan maanta nin isqaawiyey oo idhi waan maydhanayaa oo suuliga galo biyihiina aan ku maydho aaway xabadii maahmaahdiina xabad maahmaaha bay jirtay ahayd dadna hal dayma iga deeqda xabadana waa la soo xabay dugaagna laba dayma iga deeqda ninkii fahmaya uu fahmayaa kii kalena loo sheegi maayo doqonka dadna hal dayma iga deeqda dugaagna laba dayma iga deeqda waxay tiri jawaabtaas waxay ku socotaa ool dadka baraha bulshada ka hadloo dhanba xabadaaba loo soo dhiibay inagu waxaa moodnaa dadkan waxaa lagaa dhaadhicin markaa ciisanimo lagu sheeganayo annagana ma matasho annagana ma matasho iyadaa danaga walas waa naagtaa waalan hooyadeed wax ma u qabato filinkaaba lagaa dhaadhicina calashan qofka waalanay gari ma qabato waxba ma qabtaan marka waxaa lagaa odhanayaa naagtan way waalan tahay waxaliya waxa waalan oo dhan waxay ugu shaqaysanayaan xeerna ma qabtade qofka waalani garina ma qabatade marka inigu waxaa tihiin baa iska yar bay tiri maxay ahayday walaa maxay ahayday dugaagna laba iga deeqda nuuciinoo kalena bay tiri hal baa iga deeqda xabadaa mahmaadan oo loo soo dhiibay way soo amaahatay dugaagna laba daymaa iga deeqda ninkii fahmaya uu fahmayaa kii kalena loo sheegi maayo doqonka cidda doqonaysa loosani waa iniga weeyaan aaway xabadii ay aagu ugu jawaabaysay edo hadul lagaaga tegay adi kadib jabuuti dambe oo dad ay niiga baxayaan ma jirto buur nuuse calina waxba ma sheegayso adoo wasiira oo 24/7 social mediaga dhex fadhiy amba mansabkii amba jagadii yaan u hayay ninka ragii ninka nolol maalimeedkooga maalintaas inta kale ee dee sacabka kuu tumaysana inta kale ee maad aragtay aad amba aad biilisid amba aad siisid 2,000 iyo 5,000 iyo maad aragtay in nolol maalimeedkooga maalintaas uun aad gacanta uga laabaysid kuwaasi waxay ima sheegayaan waa kuwan anigu hortaaba biilinay waa kuwan af soomaaliga baray waa kuwan waxay ku tiri baaqaasi waxaweya waa wiilkii yaraaye ilaas muuse dawaalade xamaasadu yar qaaday baraha bulshada iska soo fadhiistay anaa oo horay wax kuu siin jiray baa lagu yidhi waxaad inagu haysateen ma jirto maxay talyaani rooma joogaanahay maxay rooma joogaanahay filimkaaba la soo fadhiisataa gitaagitaaga cid aad meeshan aad ka xigtid ma jirto laakiin dadka kaa xigsanaya wadanka wad arkaysa baan u malayn 2,500 waa laguu bixiyey adigoo sheeganayaa aawowgii waa ku dhashay waa tiraahdaa aabahay maxay in hibil hibil marka adiga arkaya 2,000 iyo 5,000 haddaad wadanka adugu aad leedahay maanta saa lagulama hadlay laakiin aad u milihid baan u maleeyaa
because ninka ma haysta maalka ay madaxnimada haystaan baa wadanka Jibuuti iska leh. Asiniya saad sida loo kala saaro baray. Anigaana inay baray Soomaaliga bay ku tiri aniga micna maasan baa ku baray seniya saad sida loo kala saaro waxaad inagu taqaanteen maba ay jirtaba ardaydaydii jaamacadda.